su'aasha ah Soomaalidu ma Carab ba mise waa Afrikaan? Waxa hubaal ah inay tahay su'aal ay Soomaalidu ku muransan yihiin, waxayna u qaybsan yihiin kuwa isku arka in nasabkoodu uu ka soo farcamay reer Bani Hashim iyo kuwa ku doodaya in qofka Soomaaliga ah uu yahay Afrikaan ka soo farcamay isirka loo yaqaano Kushitiga oo ah isirka ay ka soo jeedaan dadka Afrikaanka ah kuna abtirsadaan Xam bin Nuux. Soomaalida oo ah dad isku diin ah, isku dhaqan ah, sidoo kalena isku luqad ah, ayaa ah dadyooga fara ku tiriska ah ee weli iyadoo lagu jiro qarnigii 20aad ka doodaya meesha ay ka soo jeedaan iyo waxa uu yahay isirkoodu. Haddaba Soomaalidu ma Afrikaan ba la nool dad aysan midabka mooyaane sumad kale wadaagin, mise waa dad ka soo jeeda Carab oo aan luqaddii awowayaashood ku hadli karin? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonaa waxa ay ka qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo kuwa Carabeedba isirka Soomaaliyeed iyo meesha ay Soomaalidu ku abtirsadaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Wabari Media. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ambiyaha dayayno sidiin ku kaanan bartawaan Alla berkay maxay yartu bili ilahay. Soomaalida ayaa ah qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha degegeeska Afrika, waxayna u qaybsamaan qabaa'il iyo reero asalkoodii hore ahaa reer Guura. Marka la eego geeska Afrika, waa dadka keliya ee diin, dhaqan iyo af wadaag ah Soomaalida oo uu gumaystihii reer Galbeedku kala irdheeyey una sameeyey xuduudo iyo xindaabiyo. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ayaa ahayd in la wiiqo wadajirkoodii iyo awooddoodii ayaa ah dadyowga fara ku tiriska ah ee ilaa maanta ka dooda meesha ay isirahaan ka soo jeedaan, waxayna u kala qaybsamaan laba qaybood: qayb ku dooday inay yihiin Carab iyo kuwo kale oo ku doodaya inaysan Carabta diin mooyaane wax kale wadaagin, yihiinna Afrikaan dhul iyo midab la wadaaga Afrikada kale. Haddaba aynu istuul istaagno koox kasta iyo meesha ay salka ku hayso dooda ay aaminsan yihiin. Marka hore aynu isla fahanno inaysan jirin ilaa hadda baaritaan iyo diraaso rasmi ah oo laga sameeyey meesha ay Soomaalidu asal ahaan ka soo jeedaan. Nasiib darro ma jirto cid mas-uuliyad gaar ah weli iska saartay inay ka jahil bixiso dadka Soomaaliyeed halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay ku abtirsadaanba. Laakiin waxaa jirta in xilliyadii hore ay qabaa'ilka Soomaaliyeed isugu faani jireen isirkooda, waxaana dhici jirtay in qabaa'ilka qaar ay ku faani jireen in isirkoodu uu ka soo jeedo Carab, gaar ahaana reer Bani Hashim. Badankood dadyowgan ma haysan wax muujinaya ama u caddaynaya in isirkoodu uu ka soo jeedo reer Bani Hashim. Qaybtood waxay ka ahayd jeclaanshiyo ay u qabeen nebiga, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suubanba. Dabcanna way jiraan kuwa haddii ay abtirsadaan laga yaabo inuu galo abtirsiinyahoodu reer Bani Hashim iyo sidoo kale Qurayshba. Laakiin marka la eego dhaqankii baadiyaha oo ah meesha ay Soomaalidu ka soo jeedaan, waxaa caado ahaan jirtay ilaa haddana ah in qabaa'ilka lagu ammaano laguna aflagaadeeyo isirkooda iyo meesha ay ka soo jeedaanba her la gaarsiiyo qabaa'ilka qaar in la faquuqo oo dadka laga dhex saaro lagulana dhaqmo qaab bini aadantinimada iyo islaamnimada ka baxsan, iyada oo uusan kan takooraya garanayn sababta uu ku takooray, kan la takoorayna uusan garanayn sababta loo takoorayo oo dadkii kale looga dhex saaray. Sidoo kale ilaa wumayno inay jiraan qabaa'il Carabeed oo degay Soomaaliya lana falgalay dadkii qarniyo badanna xukumayay, waxaana jiray Carab badan oo isugu jiray saxaabo iyo dadyow kaleba oo xilligii uu Islaamku bilowga ahaa u soo hijroonayay geeska Afrika. Soomaaliyana ay ahayd albaabkii ay ka soo galeen. Arrintani ayaa keentay inay Soomaalidu yeeshaan dabeecad Carabeed iyo Islaamnimo, waxay intaasi ka dambeeyeyna xiriirka Carabta iyo Muslimiintu ay la yeesheen dadka geeska Afrika wuxuu noqday mid la taaban karo oo waaqici ah, waxayna awood u yeesheen inay faafiyaan diinta Islaamka oo ay ka dhisaan geeska Afrika magaalooyin, boqortooyo iyo ilbaxnimo.
kuwaasi oo ilaa maanta dhismayaashoodii iyo raadadkoodii wali ay ka taagan yihiin xeebaha Soomaaliya waxayna saameyn ku yeesheen luqaddii, dhaqankii iyo dadnimadii Soomaaliyeed. Waxaana kobcay xiriirkii carabtu ay la lahaayeen Soomaalida, waxayna noqdeen Soomaalidu kuwa calanka u qaada oo hormuud u noqda ku faafinta diinta Islaamka geeska Afrika. Haddii aynu u nimaanno luqadda carabiga ayaa boos weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana si weyn loogu faafiyaa oo lagu bartaa masaajidada, iskoollada iyo sidoo kale dugsiyada Qur'aanka. Waxayna ahayd luqadda carabiga had iyo jeer luqadda rasmiga ah ee barbar socota af Soomaaliga. Dhanka isgaarsiinta iyo qoraalka, qorista qandaraasyada, diiwaangelinta taariikhda iyo suugaanta, iyo faafinta shucuurta wadaniyadeed ee dadweynaha Soomaaliyeed gumaysigii ka hor iyo sidoo kale xorriyaddii ka dibba, inkasta oo gumaystihii reer Yurub uu isku dayay inuu ka fogeeyo dadka Soomaaliyeed af carabiga, isagoo garwaaqsanaa in jacaylkan iyo ku dheganaantan ay Soomaalidu luqadda carabiga ugu dheggan yihiin ay ku xiran tahay jacaylka ay u qabeen diinta Islaamka, maadaama ay tahay luqadda Qur'aanka, ayuu sameeyey isku dayo badan oo lagu tirtirayo raadkan laguna fogeynayo Soomaalida wax walba oo af carabi ku saabsan. Laakiin culimadii diinta, madaxdii iyo dagaalyahanadii Soomaaliyeed ayaan marna aqbalin isku daygii gumaystaha, maadaama aan xilligaasi weli si rasmi ah loo qorin luqadda Soomaaliga. Waxay Soomaalidu adeegsan jireen oo ay wax ku qori jireen qaab qoraalka carabiga, maadaama sidaynu soo sheegnay uu carabigu aad ugu faafsanaa Soomaalida dhexdooda. Waxaana marka dhambaalada la qorayo la adeegsan jiray xarfaha carabiga ilaa markii dambe ay dowladdii kacaanka ee uu hoggaaminayay madaxweyne Siyaad Barre ay go'aansatay inay qorto luqadda Soomaaliga iyadoo adeegsatay xarfaha Laatiiniga ah oo ilaa maanta ah xarfaha rasmiga ah ee aynu adeegsanno. Tallaabadan oo ay in badan oo indhergaradkii iyo culimadii Soomaaliyeed ahayd ay u arkeen inay ahayd dharbaxo adag oo ka fogeysay dadka Soomaaliyeed bay'adii carbeed ee ay tan iyo markii uu Islaamku soo gaaray u jihaysteen ayaa si gebi ahaana u soo afjartay isku xirnaanshiyihii luqadda Soomaaliga iyo luqadda carabiga. Inkasta oo ay dowladdii kacaanka ee uu hormuudka ka ahaa Siyaad Barre qaaday tallaabadan ay ku kala saartay Soomaaliga iyo carabiga, haddana sannadkii 1974 waxay mar kale go'aansatay inay ku biirto Soomaaliya jaamacadda carbeed, iyadoo xilligaasi uu arkaysay in carabtu ay yihiin isbahaysiga ugu dhow ee Soomaalida la wadaaga dhaqan iyo diinba. Waxayna noqotay xilligaasi Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee ku biira jaamacadda carbeed. Luqaddiisa koowaad ee looga hadlana aysan ahayn luqadda carabiga, ka hor intaysan ku soo biirin Jabuuti. Haddii aynu ka nimaanno dadka aaminsan inay ka soo jeedaan isirka carbeed, aynu eegno Soomaalida iyaguna aaminsan inay yihiin Afrikaan oo aysan sal iyo raad toona ku lahayn carabta, waxay ku andacoodaan ama ku doodaan in isirka Soomaaliyeed uu ka soo jeedo isirka loo yaqaano Kushitiga oo ah isir tobanaan qarni ku nool Afrika. Midab ahaan iyo sumad ahaanna ay aaminsan yihiin inay in badan Soomaalida ka wadaagaan, sidoo kalena luqadda Soomaaligu ay tahay luqad ka mid a luqadaha la isku yiraahdo Kushitiga. Waxayna sidoo kale dadkani ku andacoodaan in ku biiritaankii ay Soomaalidu ku biirtay jaamacadda carbeed ay ahayd arrin looga dan lahaa siyaasad, iyo inay Soomaaliya hesho garab aysanna isir shaqo ku lahayn. Dadkan ayaa sidoo kale isweydiinaya sababta ay weli Soomaali badan isugu dhejinayaan inay yihiin carab, iyadoo carabtu ay quursadaan iskana fogeeyaan. Astaanta iyo sumadda qofka Soomaaliga ah ayaa ah mid in badan ka fog astaanta carbeed, sidoo kalena ka duwan astaanta Afrikaanka kale ay leeyihiin. Midab ahaan, midabka Soomaaliyeed ma ahan caddaan sida carabta, sidoo kalena ma ahan madow saa'id ah sida Afrikaanka kale. Timihiisu uma adka sida Afrikaanka, umana jilicsana sida carabta, balse wuu u dhexeeyaa, waxayna astaamahan Soomaalidu kala siman yihiin qowmiyadaha Cafarta, Oromada iyo Xabashida. Marka la qeexo qofka Soomaaliga ah, cidna ma dhahdo waa qof carab ah marka la joogo adduunka, balse waxaa lagu qeexaa qofka Soomaaliyeed inuu yahay qof madow ah oo ka soo jeeda Afrika, kana mid ah qowmiyadaha dega Afrika, taasoo inaga dhigisa kuwo garowsada inaynu nahay dad Afrikaan ah midab ahaan iyo dhul ahaanba. Sidoo kalena, carabta la wadaaga diinta iyo dhaqamada suuban qaar, muhiimna ma ahan in qofku
uu arko inuu meel sare iyo maqaamba ku gaarayo isri iyo qabiil toona balse waxa la isku dhaafo adduun iyo aakhiraba ay tahay kartida qofka iyo shaqadiisa waxaana tusaale kugu filan Abu Lahab oo ahaa adeerkii Nabi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee isir ahaanna ka soo jeeday reer Bani Haashim iyo Bilal bin Rabaax oo ahaa muaddinkii nabiga kana soo jeeday xabashida inta ay isku jiraan darajo ahaan maalinta qiyaame in midna uu ku jiro naar midna uu nabigu naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee sanqadha kabihiisa ka maqlay jannada isaga oo maalin hurda